xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabeley ayaa ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay fulinta dowladda hoose ee degmada Gabeley iyo weliba golaha deegaanka degmada Gabeley. Xildhibaan Axmed Saciid Kibar Axmed Barre oo isagu ugu horeyn telefishinka Samsung faahfaahin ka siiyey khilaafka in maalmihii ugu dambeeyey soo kala dhex galay xubnaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabeley iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxa uu yidhi golahuna wuxuu soo jeediyey dabagal wax la yidhaah in hantidii ummadda la dabagalo, taasi waxa weeyaan order kana xaq bay ummaddu u leedahay inay dalbato. Waxay sol yaalla laba miisaaniyadood oy diyaariyeen maamulku, taasina waxa weeyaan mid waxaa golaha ansixiyey, midna jeebkoogay kala soo baxeen fulintu, taasina waxa weeyaan waxa la isku hayaa waa jeebkiiyo gacantii baan isku hayaa. Waxaa la isweydiinayaa $2,000,000 halka ay mareen sidoo kalena mas-uuliyiin ka tirsan golihii hore deegaanka degmada Gabeley ayaa iyaguna sheegay in mashaariicdani ay yihiin mashaariicdii ay ka tageen, isla markaasina ayna jirin mashaariic kale oo ay soo kordhiyeen golahan cusub. Waxaan halkan ka salaamayaa gudoomiyaha golaha deegaanka Borama siduu u sheegay waxqabadkii ay qabteen golihii COVID. Maanta mashruuc GBLG uu weli soo baxay ma jirin sanadkan oo bilow. Badownimada mayorka Gabeley uu ku sheekeynayaanba indhala-aanta uu ku hadlay la mid maaha. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa xoogayaha gobolkan Gabeley way nagu dhacday golihii deegaankii hore habkan maanta yaalla ee labada miisaaniyadood waqtigii qadra xaji geeday kusimaha ka ahayd degmada. Xoogayuhuna waa dilowarkeedii maantana iyadaa uu la taliyaa waxa weejaan qooshkii hore ee meesha yaallay unbaa weli la wadaa. Waqtiga sidii ay labada miisaaniyadood ee maanta jira u timaadeen oo kale xoogaa sifaha maamulka maanta jooga ku yimid gudoomiye waxa ahayd in hoteel sharacda la yiraahdo isku geeyay dhammaantood loo yeeriyey maamulka si uu qabto hawsha. Marka halkani waxay dadweynaha reer Gabeley u yaqaanaan janno gaaban. Waxaa kaloo halkan ka cadeynayaa odhadka ay maanta dalbanayaan golaha deegaanku waxa khibrad la'aan way jirtaa golaha deegaankaas. Hay-adan odhadku waxay ku dhimatay Gabeley waxaa baabiyey wasiirkii arrimaha gudaha maa mudane Gaboose Dr. Gaboose Gabeley kolley xilli hore uu ka bilaabmay Rashid Bichi Kodoleyra wuxuu bilaabmay xilligii maayarkii ugu horreeyey buu bilaabmay ayaa la yimid oo qodada ahayd tuurtime shan programku kabacdina waxaa sidii xoogaa qaladaada dhacay waxaa lagu daray lacagta loo qoondeeyey xilligii aanu joogin. Si kastaba haatee waxaa maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii sareereysa khilaafka hareeyey maamulka dowladda hoose ee degmada Gabeley iyagoo dhawaan la dalbaday hanti dhowrka qaranka inuu soo farageliyo xisaab xidhkii 2013-kii. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shugba, Samsa TV, Gabeley.